deegaanka dandan ee buu hoole waxa maanta shir ku yeeshay odayaasha iyo waxgaradka deegaanka dandan iyadoo xilligan abaaro iyo biilaan ay ka taagan yihiin waxayna ka hadleen ceelbiyoodka deegaanka dandan oo haatan culays badan uu soo fulay waxa ceelkan deegaanka ka hirgeliyay hay'adda biyaha bilaan u qaabilsan ee baasweyn iyadoo ceelkan maskaxdi ka dambeysay in deegaanka laga qodan uu aha madaxweyne ku xogeenka bilaan jeer abdulxakiin abdullahi haaji cumar camay guddida waxay sheegeen in ceelkan habeen iyo maalin culays badan uu saaran yahay sidoo kale isna halka waxa ka hadlay Yuusuf Sheikh Cabdi Aadan oo isagu ah maamulaha ceelbiyoodka deegaanka dandan waxaana uu sheegay Yuusuf waxa uu sheegay in ceelkan u baahay qalabka soolarka si looga baxo shidaal badan oo ceelka uu isticmaalo waxaana uu sheegay in geelasha iyo dadkaba aanay wax lacag ka qaadin isla markaana ceelku habeen iyo maalin uu istaagay shacabka abaareysan iyo biil aantu ay soo foosaartay assalamu alaykum ummat islaamka salaamullah waxaan nahay dowladda dandan la yiraahdo oo ka dhashan gobolka Hoole aan joognaa dandan waafii waxaan noo qoday dowladda Gidlaan baasaaweyn hay-adda oo u mahadcelinayna ceelkaas oo intifaac badan ka helay oo ummaddu ka wadacabta Soomaaliya oo dhani day kilinka tahay day Soomaaliland tahay day Gudlaan tahay day deegaamada ku dhow tahay ceelkaas intifaac weyn ka helay waxaan ugu mahadcelinaynaa mahad Ilaah baale waxaan kugu mahadnaqaynaa waxaadna tarteen iyo baahi badan in kaanu qabno waana dib idin ka soo sheegi doono horeyna idin ku sheegnay salaam calaykum warahmatullahi wabarakatuh in labaatanka saacadda miyaa adigu ii shaaday kugu waran tahay abaarta saacaddii shantii daqiiqo hoosta ka dhacda halkaas ka qiyaasan kartaa biyaha hawligood ay yihiin dadka cabaan waa kuu muuqda iyagaad waraysan doontaa kuu sheegay alxamdulilah mahad waxaa iska leh allah subxaanahu wa tacaala waa mahad iska leh nasiyay nimcada tanbiyahan iyo ceelkan aanu aad ugu balaarnay intaa kadib waxaa mahad bilow aadan iyo ammaan mudan dowladda Puntland hay'adda baasteweyn oo shaqada tan hirgelisay iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiin Cabdillaahi Haaji Cumar Camay oo la oran karo waxa weeyaan intii madax soo maraysay dadkan degmada gobolkan buu hoole ka kaliya ee wax u qabtay dadkiisa inuu yahay waayo waxaa maanta shaqaynaya ilaa saddex ceel oo waaweyn oo biyahooda maanta dadkani ku nool yahay oo ku tiirsan yahay waxaa markaa la odhan karaa ninkaasi wuxuu ka soo baxay xilkii saaraa waana ku mahadsan yahay loo baahan yahay markaa inaanu helo soolar oo horena loo ku ballan qaaday haddana aanu ku booriyayno inaad noo keentaan oo noo soo dedejisaan hay'adda baasteweyn iyo dowladda Puntland labadaba uga mahadcelinaynaa oona uga mahadnaqanaa waxay keeneen arrin aad iyo aad u cajaa'ib ah dadkooda waxqabad aad iyo aad u wanaagsan bay ay ku taakuleeyeen xilligan haddeerto lagu jiro meel biyo lagama cabo aan ahayn matoor aan ahayn ilaa saddex afar meelood oo matoor ka soo saareen ayaa laga cabaa oo dadkii ilaahay ku noolaystay marka waxa mahadda koowaad la ilaahay mahadda labaadna waxaa ah hay'adda baasteweyn iyo dowladda Puntland laga helay mahadcelin badanna waa u haynaa haddeerna weli biyuhu way noo socdaan laakiin baahida soo kordhaysa oo aad iyo aad yaa u tiri badan baa fara badan ama dalka kale ku soo kordhaysa ama deegaanka ka soo kordhaysa waxaanu u baahanahay saad marka hore noo caawiseen si leeg inaad haddana noo caawisaan oo noogu noqotaan xagga biyogelinta xagga shidaalka xagga howlgalkoo dhan inaad noo siyaadisaan aadna noogu dadaashaan ugu dambeyntii ceelbiyoodkan ku yaala deegaanka dandan ee buu hoole ayaa haatan waxaa soo foosaaray culays fara badan waxaana maamulka gacanta ku haya ceelka ugu baaqay hay-adaha maamulka Puntland jaaliyadahaba in gacan laga geysto sidii ceelkan u heli lahaa qalabka soolarka iyo weliba shidaal si dadka abaaraha iyo biyuhu saameeya loo gaarsiiyo biyaha ceelkaasna lama damiyo afar iyo labaatanka saacadoodba si toosa ayaa biyaha looga dhaansadaa waxaa la cismaanaya sucaal dhagtar wararka telefishka caalamiga Ismaaciil News magaalada buu hoole dandan ooyee